waxa wali ka goyla xusuusihii ehelkoodii lagu dilay magaalada Mosul ee Ciiraaq waa baroor diiq ka dhacday maanta caasimadda Ciiraaq ee Baqdaad si loo xusuusto dadkii ay ururka Daacish ku dileen magaalada Mosul ee dalka Ciiraaq naxashada meedadka oo lagu xardhay sawiradooda ay ciidanku ku sagootiyeen halka ay baroor diiqdu ka dhacaysay kooxda Daacish ayaa bishii Juun 2014 qabsatay gobolada Mosul, Salahuddin, Anbar iyo qayb ka mid ah gobolka Diyala iyo Kirkuk waxaana goboladaasi dib looga qabsaday sanadii la soo dhaafay inkastoo muddo 6 sano ah laga joogo markii Ciiraaq laga sifeeyay Daacish haddana waxaa mararka qaar weerar ku soo qaadaan qayb ka mid ah dhulka miyiga ee Ciiraaq